soo dhawaada warka habeenimo macallinsidan midii fadlan hadii aan ugu cusubtaa soo subscribe saar qabeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo arbaca ay soo galayso qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah mooshin ka dhan ah madaxweyne qoorqoor oo ka socda magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay kadib markii madaxweyne qoorqoor oo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ku taageeray madaxweyne farmaajo islamarkaasina mucaaradka oo idil ayaa kasoo horjeestay qoorqoor la sheegayna in mucaaradka ay dabada ka riixayaan mooshin ka dhan ah madaxweyne qoorqoor madaxtooyada galmudug ayaa ka hadashay wararka sheegaya in mooshin ka dhan ah madaxweyne qoorqoor laga abaabulayo magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya cabdiweli jaamac barre oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada galmudug oo waraysi siiyey idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho ayaa beeniyey in mooshin ka dhan ah madaxweyne qoorqoor lagu wado magaalada muqdisho islamarkaasina gebi ahaanba u dafiray agaasimaha warfaafinta madaxtooyada galmudug ayaa xusay in madaxweyne qoorqoor uu magaalada muqdisho kulamo kula qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed cabdiweli jaamac ayaa ujeedada kulamada uu madaxweyne qoorqoor kula qaatay magaalada muqdisho xildhibaanada laga soo doortay galmudug ku sheegay inay tahay tabasho la xiriirta guddiga doorashooyinka agaasimaha ayaa beeniyey in wararka sheegaya in mucaaradka ay cadaadis saareen madaxweyne qoorqoor iyo in mooshin ka dhan ahay madaxweynaha laga abaabulayo magaalada muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in qoorqoor laga wado mooshin xilka loogu tuurayo kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay ka hor yimaadeen xubnaha guddiyada doorashooyinka ee dhowaan uu soo magacaabay 12 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa qaadacay guddiyada doorashooyinka ee magacaaban kuwaas oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed markii laga reebo jubbaland iyo puntland oo weli diidan soo magacaabidda xubnihii ku matali lahaa guddiyadaasi madaxweyne qoorqoor ayaa la rumaysan yahay inay ka hor yimaadeen inta badan xildhibaanada laga soo doortay galmudug ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha inuu guddiga doorashada ku soo daray xubno ka tirsan hay-adda nisa si kastaba ha ahaatee khilaaf xooggan ayaa halkaasi hareeyey dhinaca kale muxuu ahaa ujeedka kulankii dhex maray sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweyne qoorqoor madaxweynihii hore dowladdii ku meelgaarka eedee dalka mudane sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada muqdisho kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay hoyga uu magaalada muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan doorashada 2021-2022 iyo dooda ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka dalka warar ayaa sheegaya in shariif uu qoorqoor u bandhigay tabashadooda ku aadan guddiyadaasi oo ay horay u shaaciyeen hoggaanka xisbiyadu inaan lagu kalsoonaan karin guddigaasi sidoo kale ilo ku dhow kulankaasi ayaa shaaciyey in madaxweynaha galmudug uu ballan qaaday in talooyinka iyo tabashada musharaxiinta u gaarsiin doono madaxda kale waa farmaajo iyo fahd yaasiine waxaa sidoo kale labada dhinac ay ku ballameen kulamo kale oo xal loogu raadinayo sidii loogu gudbin lahaa khilaafka ka taagan guddiyada doorashooyinka dalka si kastaba dhowaan ayay ahayd markii in ka badan 12 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha ay qaadaceen guddiyadaasi iyaga oo shaaca ka qaaday in aan lagu kalsoonaan karin xubnaha la soo xulay oo ay tilmaameen inay isugu jiraan shaqaalo ka tirsan madaxtooyada soomaaliya iyo askar ka mid ahay hay-adda nabad sugidda nisa dhinaca kale dowladda soomaaliya oo sheegtay inuu soo labakacleeyey cudurka caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda soomaaliya ayaa shaacisay in mar kale uu cudurka safmareenka ee caabuqa 19 ku soo labakacleeyey soomaaliya islamarkaasina la helay kiisas cusub oo cudurkani ahi wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda soomaaliya marwa fuusiya abikar nuur ayaa sheegtay in qaar ka mid ahay gobollada dalka iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay laga soo warinayo in uu jiro kiisas cusub oo caabuqa 19 islamarkaasina dad soomaaliyeed laga helay waxa ay sheegtay in laga soo bilaabo bishii maarso ee sanadka 2020 ilaa bisha nofembar ay wasaaradda caafimaadka baartay 53,373 ruux waxaana cudurka laga helay 4,382 halka ay ka bogsadeen 3,384 waxaa sidoo kale u dhintay 108 ruux kuwaas oo kala jooga muqdisho iyo gobollada dalka ayay tiri wasiiradda fawziya waxa ay sheegtay in laga soo bilaabo 1da bishan ilaa maanta oo taariikhdu tahay 17-da bisha nofembar ay wasaaradda diiwaan gelisay 153 ruux oo laga helay cudurka caabuqa 19 waxaa ka bogsaday 50 ruux halka uu u dhintay 1 ruux ayay tiri si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed ayaa loogu baaqayaa inay ka feejignaadaan weli cudurka inuu magaalada ku jiro islamarkaasina ay yareeyaan wax kasta oo keeni kara in cudurka lagu kala qaado
qarax xoogan oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay dad badan oo ku dhintay qaraxii ismidaaminta ahaa ee Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayaa waxa isku qarxiyay nin waxyaabaha qaraxa isku soo xiray faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa laga helayaa qarax duhurnimadii maanta lala eegtay saraakiil ciidan oo ku sugan meel aan ka fogeyn taliska booliska generaalka ah ee magaalada Muqdisho qaraxa oo la sheegay inuu fuliyay qof watay jaakad lagu soo xiray waxyaabaha qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay maqaaxi shaaha laga cabo oo ku taala agagaarka dugsiga tababarka ciidanka booliska generaalka ah ee degmada Xamar Jajab qasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ayaa la soo sheegayaa inuu ka dhashay qaraxaasi waxaana goobta xiray ciidamo badan oo ka tirsan booliska Soomaaliya intii la xaqiijiyay waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan 5 qofood oo isugu jira dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay 8 qof oo isugu jira dad shacab iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda waxaa sidoo kale qaraxa ku dhintay qofkii isqarxiyay qasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxaa xaqiijiyay fahyanka ciidamada booliska Soomaaliya warbaahinta la hadlay dhanka kale kooxda Al-Shabaab oo looga bartay qaraxyada noocan oo kale ahi weli kama aysan hadlin qaraxa maanta ka dhacay Muqdisho ee lagu beegsaday saraakiil ka tirsan ciidamada booliska isla qarax ayaan ku jirnahay booliska Soomaaliya oo shaaciyay khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha nafeed ee ka dhashay qarax ismidaaminta ah ee duhurnimadii maanta ka dhacay agagaarka dugsiga tababarka generaalka ah ee magaalada Muqdisho afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa uu isku qarxiyay maqaaxi ay ku sugnaayeen dad u badan shacab isla markaana uu ka dhashay qaraxaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh waxa uu sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen 6 ruux oo uu ku jiro qofkii isqarxiyay halka ay ku dhaawacmeen 8 kale oo lagu daaweynayo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho 5 ruux iyo qofkii isqarxiyay 6 ayay ku noqonayaan dhimashada sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliya ay baaris ku hayaan sida uu qaraxa u dhacay isla markaasina hadda xaaladda goobta ay degan tahay uu qaraxa ka dhacay isla markaasina isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ayaa si caadi ku soo laabtay saacada kadib bilihii la soo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho amnigeeda waxa uu ahaa mid soo hagaagay marka laga reebo qaraxyo miinada nooca dhulka lagu aaso oo lala eegta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwaasi oo aan geysan wax khasaare ahi isla markaasina miinooyinka meel dheer laga hago si kastaba ha ahaatee iminka ayaa bilaabatay maadaama mucaaradkii dowladda isku kacsay yihiin isla markaasina doorashada ay soo dhowdahay dhinaca kale guddoomiyaha cusub ee gobolka shabeellada hoose oo loo dhaariyay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa ahayd mid lagu dhaarinayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka shabeellada hoose cabdiqaadir sheekh maxamed nuur oo shalay madaxweyne cabdicasiis laftagareen u magacaabay xilka guddoomiyaha ee gobolka shabeellada hoose munaasabadda oo lagu qabtay xafiiska madaxweynaha waxaa ka qayb galaya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen guddoomiyaha golaha wakiilada cali saciid faqi guddoomiyaha maxkamadda sare koonfur galbeed axmed cali muuse waxaana munaasabadda ugu horeyn guddoomiyaha maxkamadda sare axmed cali muuse ku dhaariyey guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka shabeellada hoose madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagareen oo khudbad dardaaran ahay ka jeediyey munaasabadda dhaarinta ayaa tilmaamay howlaha horyaala guddoomiyaha iyo dadaalada dowladda ay ku bixisay dib u xureynta gobolka hirgelinta mashaariic horumarineed iyo baahinta adeegyada bulshada madaxweyne cabdicasiis laftagareen ayaa sidoo kale xusay inka maamul ahaan ay taageeri doonaan guddoomiyaha cusub ee gobolka shabeellada hoose dhinaca kale booliiska beledweyne oo sheegay in ay dad u xireen dil ka dhacay magaaladaasi ciidamada ammaanka magaalada beledweyne ayaa howlgal ay ku soo qabteen dad u badan dhalinyaro oo ka sameeyey xaafadda buundaweyn oo lagu dilay guddoomiye xigeenka xaafadaasi booliiska ayaa shakhsiyaadkaasi qaarkood geeyey xarumahooda baarista si ay su'aalo u weydiiyaan maadaama tuhun la xiriira dilka uu galay sidaa awgeed loo baahday in laamaha ammaanka ay xaqiijiyaan taliyaha booliiska magaalada beledweyne laba xidigle maxamed maxamuud qorsheel ayaa sheegay in ciidamada ammaanka weli ay wadaan falka dabatag ahi natiijada uu soo baxdana uu soo bandhigi doono koox hubaysan ayaa xali fiidkii xaafadda buundaweyn ku toogtay guddoomiye ku-xigeenkii xaafaddaasi cabdi maxamed kookaay dheere waa ay baxsadeen dilka kadib ka hor inta aysan goobta tagin ciidamada booliiska magaalada beledweyne waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday howlgallo baaris ahi oo ammaanka lagu xaqiijinayo gobolka hiiraan ayaa isbeddel ku yimid kadib markii dilalka iyo dhaca ay ku yaraadeen sida ay sheegeen qaar ka mid ahay dadka beledweyne